sifadan suufiga ama tasawufkuna waa sifatu madxin haddii maslageedii iyo manhajkii loogu talagalay ay marto qofka suufiga sifada lagu sifaynayo fulaanun suufiyun laleeyahay waa sifatu madxin maslageedii iyo manhajkii loogu talagalay haddii qofku uu maro maslaga iyo manhajka loogu talagalay qofku suufi uu ku noqon karana waxaa noo tacriifinaya imaamu nawowi raximah اllahu tacaala kitaabkiisa rawdatu daalibiin markuu marayay masalada uu ka hadlayay baabu lwaqfi cala asuufiya baabu lwaqfi cala asuufiya masalada markuu ka hadlayay alwaqfu cala asuufiya haddii qofku xoolihiisa uu ku waqfo suufiyan ku waqfi hadduu yidhah qof suufiyan ku waqfay hadduu yidhah xoolahaas yaa la siin uu ka hadlayay imaamu nawowi raximah اllahu tacaala markaasuu wuxuu yidhi imaamu nawowi raximah اllahu tacaala hum اlmushtagiluuna biاlcibaadati fii aqlabi اlawqaati almucriduuna can اddunya wuxuu yidhi imaamu nawowi raximah اllahu tacaala suufiya waxa lagu waqfa marka la leeyahay yaa xoolaha la siin wuxuu yidhi sheekhu hum اlmushtagiluuna biاlcibaadati waa dadka cibaadada ku mashquulsan uu yidhi fii aqlabi اlawqaati awqaaddooda inta ugu badan cibaadada ku mashquulsan almucriduuna can اddunya adduunyana ka sii jeesta dadkaasaa xoolahaas la siinayo marka suufigu sifatu damin ma aha sida dadka qaar ay u fahmayaan qaarka qaar siday u fahmayaan erey yacni caay ah ama liidnaanshaa ma aha maslagiisii iyo manhajkii loogu talagalay hadduu ku socdo waa qofka cibaadada yacni aada u badiyey adduunyada dhalanteedkeeda iyo wasakdeedana ka sii jeestay sida nawowi raximah اllahu tacaala uu ku sheegay rawdatu daalibiin dadkaasaa lagala jeeda manhajkoodana waxaa caddeeyey alxaafid cabdulkariim alqushayri kitaabkiisa la yidhaha alrisaala alqushayriya ayuu wuxuu ku yidhi qaala aljunayd اlbaqdaadi sheekhii la dhihi jiray junayd اlbaqdaadi wuxuu yidhi adduruqu kuluhaa masduudaة calى اlkhalqi ilaa man ikhtafaa ahara rasuuli salى اllahu عalayh wasalam wuxuu yidhi cabdulkariim alqushayri imaamu اljunaydi wuxuu dhihi jira u yidhi waddooyinka kulligood waa waddooyin xiran oo waddo ilaahay lagu gaarayo ma jirto ilaa man ikhtafaa qofkii raacay mooye ahara rasuuli rasuulka raadkiisa salى اllahu عalيه wasalam imaamu اljunaydina waxa wey waa sayidu daa'ifati الsuufiya cilma wa camala waa suufiyada boqorkoodii wey culimmadii tasawufka yani asaasay raggii ugu waaweynaa ayuu ku jiray sheekhu raximah اllahu tacaala marka wuxuu yihi waddo kale oo ilaahay lagu gaari karo ma jirto ilaa dariiqii nabiga salى اllahu عalيه wasalam tasawufka marka macnihiisa waa sidaa waa jidkii nabiga oo la raaco salى اllahu wslam wbaaraka caleyh qofkuna waa inuu kala saaro manhajka iyo afraadda manhajka tadbiiqinaysa waa inuu qofku kala saaro manhajku waxaa weeye kitaabkii iyo sunnada nabigeena salى اllahu عalيه wasalam qofku hadduu ku socdo kaasaa suufi xaqiiqaho dhab ah amaa shakhsiyaad haddii la arko iyo afraad shareecadii ka leexanaysa tasawufkiina u nisbo sheeganaysa khaladkoodu iyaguu ku gaaban yahay laakiin cilmigii tasawufka o dhan looma cambaaraynayo waa khaladkaas wa kam min shaksin yaddaci اlxadiisa walaysa bimuxadis badanaa qof sheeganaya yacni xadiis sheeganaya haddana muxadis aan ahayn oo cilmu lxadiiskii sidii laga rabay aan u tadbiiqinayn ama aan ku camal falaynin ama wadaacba iska ah oo matruuk iska ah badana wa kam min shaksin yaddaci اlfiqha walaysa bifaqiih badanaa qof fiqhi sheeganaya laakiin faqiih aan ahayn haddana sidaasoo kale uu tasawufku la mid yahayo wa kam min shaksin yaddaci tasawufa walaysa bisuufiyin badanaa qof isaguna sidaasoo kale tasawuf u nisbo sheeganaya laakiin haddana suufi aan ahayn leanno maslagii iyo manhajkii loogu talagalay uu ka leexday cilmigan maslagiisa iyo manhajkiisu alkitaab wasunna imaamu nawowina waa ka tacriifiyey rawdadiisa waa ka ku tacriifiyey waxaa kale uu yidhi risaala alqushayriya sheekha iskale markuu ka hadlayay tasawufka wuxuu yidhi junayd اlbaqdaadi wuxuu yidhi madhabuna haada muqayadu biusuuli اlkitaabi wasunnati annaga madhabkeenna tasawufku waxaa lagu xiray usuusha kitaabka ilaahay iyo sunnada nabigeena salى اllahu عalيه wasalam tadbiiqana saasay u samayn jireen dadka ilaahay ka baqaya oo manhajka ka run sheegaya diinta ka run sheegaya
saasay u tadbiiqin jireen qiso wuxuu soo qaatay ibnu qayim aljawsiya ibnuulqayim aljawsiya kitaabkiisa madaarij الsaalikiin qisada uu ku soo guuriyey waxaa kaloo qisada soo guuriyey cabdulkariim alqushayri risaaladuu ku soo guuriyey qisadaasi waxay leedahay abuyasiid albisdaami ayaa hadda ka hor waxaa magaalada soo galay nin suufi ah oo markaa tasawuf sheeganaya markaasuu abuyasiid albisdaami wuxuu yidhi qum binaa xataa nandura ilaa hada الrajul aladii qad shahara nafsahu bilwilaayati bal kaali aanu aadno ninkan wilaayada sheeganaya abuyasiid albisdaami yaa dhahay ninkaa wilaayada sheeganaya aanu aadnayna keen ninkii marka waa la aaday ninkii masaajidka asagoo u sii gelaya ayaa la arkay fadakhala almasjida wa ramaa busaaqahu tujaaha alqiblati ninkii wilaayada iyo tasawufka sheeganaya masaajidkuu soo galay qibladii wuxuu u tufay candhuuftii wuxuu u tufay dhinaca qiblada waana tii nabigu diidayey salى الlahu عalيه waslم axaadiis fara badan aanu ku soo marnay faاnsarafa abuyasiid albisdaami ninkan wuxuu yidhi ma soo siyaaranayo mana ku xirmayo u yidhi waxna ka qaadan maayo meeshii uu ka laabtay oo uu ka gadoomay wa qaala hada غayru ma'muun calى adabin min aadaabi rasuuli الlahi salى الlahu عalيه wasalam fakayfa yu'manu calى ma yaddaciihi aadaabtii nabiga qof aan ilaalinayn waxa uu sheeganayana see loogu aaminayo u yidhi aadaabtii nebi moxamed salى الlahu عalيه wasalam hadduusan ilaalinayn waxa uu sheeganayo see loogu aaminayo u yidhi marka tasawufku waa cilmi aad u heer sarreeya الsuufina waa sifatu madxin ee sifatu damin ma aha haddii manhajkeedii lagu ilaaliyo manhajkeedii iyo maslageedii haddii lagu ilaaliyo sheekhaasi muxuu sheekhan uga furanayaa uu leeyahay naga wad ma aadayne hal aadaab oo aadaabtii rasuulka ka mida salى الlahu عalيه wasalam inuu khilaafayo ku arkay inuu khilaafayo ayuu ku arkay sidaasoo kale abuyasiid albisdaami wuxuu yidhi sida cabdulkariim alqushayri risaaladiisa uu ku soo guuriyey low nadartum ilىa rajuli ucdiya min alkaraamaati xatىa yartaqiya fi اlhawaa falaa takhtaruu bihi xatىa tajiduunahu cinda alamri waالnahyi wuxuu yidhi abuyasiid albisdaami haddaad aragtaan nin karaamaad fara badan la siiyey ilaa uu hawada ku buubayo hawada asagoo ku buubayo falaa takhtaruu bihi ha ku sirminina xatىa tajiduunahu cinda alamri waالnahyi ilaa aad ka fiirisaan amarka ilaahay iyo nahyiga ilaahay see ku yahay qofkan hada huwa tasawuf اlxaqiiqi manhajka tasawufka xaqiiqiga waa midkaas karaamaan qofka lagu qiimeyneyn waxyaalo manaamaad uu sheeganayo ayaan lagu miisaamayn waxa lagu miisaamayo waa cinda alamri waالnahyi see shareecada ku yahay see diinta ku yahay hada huwa almiisaan اlxaqiiqi cinda suufiya suufiyada agtooda waxaa waxay ku kala miisaamayaan waa midkaasu abu sulaymaan addaaraani uu haddana hadal ka soo guuriyey cabdulkariim alqushayri risaaladiisa qushayriyada wuxuu yidhi abu sulaymaan addaaraani wuxuu dhihi jiray innahu latamuru biqalbii annuktatu min nukati اlqowm waxaa qalbigayga soo marayuu yidhi qoomka suufiyadu hadallada ay sheegayaan hadal ka mida iyo faa'iidooyinkooda ayaa qalbigayga mararka qaar soo mara falaa aqbaluhaa ilaa bishaahidayni cadlayn laba markhaati ilaa ay ka markhaati furaan waxaas inay sax yihiin ma aqbali jirin alkitaab wasunna wax walba oo culimmada suufiyadu ay ii sheegaan waxaan ku miisaami jiray u yidhi laba markhaati ma ka markhaati fureen labadaa markhaati hadday ka markhaati furaan waan qaadan jiri uu yidhi waan yeeli jiray marka sidaasuu tasawufku wuxuu u yahay sifatu madxin wa in jaraa calىa manhajihi wa maslakihi haddii manhajkiisii iyo maslagiisii lagu tadbiiqiyo sheekhan la yidhaaho ibnu qayim aljawsiya kitaabkiisa la yidhaaho madaarij asaalikiin wuxuu ku soo guuriyey hadal uu iska lahaa imaamuna shaafici raximah اllahu tacaala oo imaamuna shaafici wuxuu yidhi saxibtu suufiya suufiyadan la saaxiib uu yidhi falam astafid minhum ilaa kelimatayn laba kelimaan ka faa'idaystay u yidhi laba kelimo un ayaan ka faa'idaystay u yidhi labada kelimuu sheegay uu ka faa'idaystay imaamu shaafici suufiyada waxaan ka faa'idaystay u yidhi alwaqtu sayf in lam taqdachu yaqdacka waktigu waa seef oo kaleo haddaadan jarin asagaa ku jarayo qoorta kaa jaray yani cumrigaagiyuu baabi'inayaa waktigu
maalintan tegaysa iyo habeenka kugu soo laalaabanaysa waa nusqaan adiga ay kugu hayso aday ku shafe madaxa kaa jaray cumrigu madaxu kaa jaray haddaadan adigu iska shafin adna oo cibaado aadan ku camirin cumrigaagu dhammayna qabriga waxaad geli adigoo sifrulyadayn ah oo labada gacmood wax cibaado ah aysan ku kelimadaa waan ka faa'idaystuu yidhi kow waxaan kaloo ka faa'idaystuu yidhi nafsuka in lam tushqilhaa bilxaqi shagaladka bilbaatil naftaada haddaadan xaqa ku mashquulin mashquul baatilay kula aadi mar walba waxaa fiican naftaada inaad mashquul xaqa u yeesho ood mashquuliso wax wanaagsan aad ku mashquuliso haddii kale wuxuu yidhi iyadaa waxay aad raadsanaya la mashquul la-aan ma dhacayso waxay leedahay facebooka ii daarbal waxaa ku jira bal facebooka haddaad markaa wardi iyo qiraa'at اlqur'aan iyo mudaalacat اlcilmi iyo haddaadan wax un ku mashquulin ku anfacaya masiirkaaga aakhiro balaayo kaley raadsanaya ilaa meel cidlaa ma dhacayso iyadu nafta labadaasaan ka faa'idaystay ibnu qayim اljawsiya marka tacqiib ku sameeyey oo tacliijiyey hadalka imaamu shaafici wuxuu yidhi ibnulqayim wuxuu yidhi fayaa lahaa min kelimatayni ma anfacahuma nafci badanah u yidhi labadan kelimo cajaa'ib badanah u yidhi wa ajmacahumaa wa adallahumaa calaa culuwi himmati qaa'ilihaa wa yaqadatih qofka yidhinaya himadiisu aaday u sarraysay u yidhi qofkan labadan kelimo yidhi himadiisu wuxuu yidhi aad ayay u sarraysay wayakfii fii hada hanaa'u shaaficiyi calىa daa'ifatin hada qadru kelimaatihim waxaana ugu filan uu yidhi daa'ifo iyo jamaaco imaamu shaafici uu ku tilmaamay kelimaadkooda mugga ay leegihiin qadarka ay leegihiin inay intan yihiin waa daa'ifo cajaa'ib lahu yidhi hadalkaas muggale hadday ku hadlayaan hadalkaas muggale iyo miisaan kale hadday ku hadleen oo shaaficina sidaa u ammaanay waa daa'ifo cajiib lahu marka haddii tasawufku maslagiisii iyo manhajkiisii uu ku soconayo qofkuna uu ku socodsiinayo waa sifatu madxin laa sifatu damin waana in la kala saaro manhajka iyo afraadda tadbiiqinaysa haddaad aragto qof yacni tasawufka u nisbo sheeganaya oo salaaddiiba aan tukanaynin oo raggii iyo dumarkii ikhtilaad u samaynaya isku dhex yaacinaya haddana suufi sheeganaya tasawufkii oo dhan ha caayina isaga caay isagaa qof xuna dheh manhajka culimmada iyo miisaanka salafka waa sidaas tasawufkii oo dhanaa xun ha dhihine war qofkanaa qof xuna dheh adigu hada huwa almanhaj الصaxiix iyo fahamka sawaabka walidaalika waa kan kutubtii sunanka inoogu jiraan qaala fulan الsuufiyu